السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. حقيقة إسبيتال كي قبل كهيران أم بقو دهان قبل هذا كنت يتسن أقوينا إيان دحجوغنا داد آد أبداً أيا قارنا قد انتي قارنا قد هاو عمي. حقيقة اللوغة مشا كي كرو علاس كماشي يالو قفان إن دهيدا كو أركين dadkii dhaawacay ee qarxii hore ku dhaawacmay qaar kood halkaan ay ku dhinteen sida agaasumada hadda uu sheegayna dadkii shaqaalahayna qaar ay ku dhaawacmay bukaankiina qaar ay ku dhaawacmay ee naf badan ayaa lagu waayay runtii meeshaan wax badan way dhaawacmeen intee dhaawacanta Allah caafiyaan leena intee dhimatan Allah uu naxariisto xaqiiqdi waxa aad iyo aad looga calool xumoonayaa isbitaalka dhibaatada ka muuqato waa isbitaalka ugu weyn ee gobolkan ee degmo walba ee gobolka ma aragtay ka kooban yahay iyo gobolada kale ku teedsan loo soo aadi jiray ee caafimaadka maantana meel banaanan joognaa qaybi kala duunay haday tahay qaybti saalada haday qaybti raajada tahay haday qaybti bukaanjiifka tahay meel waliba way banaan tahay roobka ku daaya maanta wixii qalab ku dhex yiilay oo isbitaalka dhexdiisiina way baabeen isbitaalka dhismihiisana wuu baabay maanta roobka ku daayay in qof la keenay iska dhaafe haddii aragta meesha waxa leedahay ee meeshaanu waxa ka dhacay wax ma aragtay qiyaas laga bixi karo ma ahan waa musibo guud ahaan dalkan ka jirta ilaa umada ka qabtaan leenahay ee waxaan rabaa inaan ugu baaqo cid kasta isbitaalkan dhibaatada iyo burburka ka muuqdo wax ka qaba karto haday tahay dhismihi iyo haday tahay agabki caafimaad ee kala duunay intuba maanta waa banaan yihiin dhul banaan ayaan dhex taagannahay qof waliba gacan ka geysan karta waxaan leenahay gacan ka geysato gaar ahaan dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay la soo gaarto gacan degdeg ah hadday tahay daawadii iyo hadday tahay qalabkii bukaanka kala duwan ma aragtay ee lagu dabiibi jiray intaba meeshu way banaan tahay waxaan leenahay dowladda dhexe gacan degdeg la soo gaaran leenahay hadii la raali ka noqdo ee guud ahaanna cid kastee kaalmay karto isbitaalkan dhibaatada ka muuqata wax nagala qaban kartana waxaan leenahay wayna soo dhaweyneynaa annaguna diyaar waxaan u nahay wax kastee la keeno iyo cid kastee wax qabanayso inaan garab ku siino gacan ku siino fududayna hawsha siday u qabsoomi lahaydaan diyaar u nahay gaar ahaan ummadda Hirshabeelle waxaan u baaqayaa hadday jaaliyadaha tahay iyo hadday tahay dadka Ilaahay wax siiyo muxsiniinta si degdeg ah isbitaalkan in wax loola soo gaaro annaguna haddii Ilaahay yiraahdo maamulka hadaanha gacanaha ma laaba doono wax alla waxaan awoodno waa qaban doonaa laakiin dhibaatada meesha taallo dhibaato heer isteyda ma ahan waa dhibaato heer qarana xaqiiqda hadaan ka hadlo oo dhibaataan anu ku maaragtay maanta xalli karno ma ahan cid waliba wax ka qaban karto waxaan leenahay isbitaalkii gobolka Hiiraan guud ahaan waa baaba'ay meel banaanan joognaahay cid kastaa wax ka qaban karto ha ka qabato ayaan leeyahay agaasi maruntu aad aad adigana u mahadsantahay iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kala shaqeysa isbitaalka sidaad noo tusteen baahiyaha ka jiro iyo dhibaatadu intay la egtahay runtu qofti aan imaanin wixii waxay leeyihiin wax fudud laakiin musiiba ka dhacday meeshaan guud ahaan isbitaalka wuu baaba'ay wixii agab caafimaad ahoo iyadana wax maanta haba yaraatay hal sariir ba Allah ka dhigay maanta wax rajala ma jiraan waa kuwaas igoo jaqfaha la isdul saaray hadday dariisha tahay hadday sariir tahay hadday tahay qaybta raajada iyo qayb waliba way baaba'day banaanka la soo tuuray qashim ahaan loo soo tuuray waxaan leeyahay cid kastaa gacan ka geysan karto gacan ka geysato annaguna agaasi meesha Allah way isku tashanaynaa waxaan qaban karnaa qabaynaa baahidu say u kala darantaan noo soo qori doonteen hadii ilaahay raali ka noqdo ee hadba sida u jabtaa oo loo heetiyahay qaybtaan uu ka bilaabi karnaa ka bilaabaynaa maanta isbitaalka uu weynay hal qof meel hal sariirna ma taalo hal qof oo bukaana meel maanta dhiig joojin loogu sameeyna male guud ahaan waa baaba'ay dhulka uu la mid yahay sidaan isu kaasha lahayn annaguna waa iskaashanaynaa cid kastee wax ka qaban kartana oo wax uun ku darsan kartana waa kuu sii daqa jaariyaahe meeshaan dhibaataa taale wixii aad maaragtay ku darsan karta ku darsaan leeyahay annaguna insha allah agaasima waa iskaashaynaa dhibaatada meeshaan ka dhacdana waxaan leenahay ilaahay ma aragtay si fudud xal degdeg ah uu keenaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin ballantaynu waxay tahay inaan is-abaabulno guud ahaan bulshada aan abaabulno ummadda Hirshabeellana ay isku tashato sidaan wax uga bedeli lahayn muuqaalka isbitaalka beledweynana waa inaan ma aragtayaa tala guud ka gaarna haddii ilaahay raalli ka noqdo aad iyo aad mahadsan tihiin ilaahay waxaan ka baryaynaa
علاسك إن فضيت أو نوغو بدلو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان